daraa xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maxamed xuseen rawla ayaa kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka kuwaas oo isugu jira taliyayaasha ciidamada booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed gobolka banaadir iyo taliska amisom kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaala guddiga amniga islamarkaana ay u xaqiijin lahaayeen hannaanka ee doorashooyinka dalka iyo goobaha ay ka dhacayaan ra-iisul wasaaraha ayaa xusuusiyey xubnaha guddiga amniga mas-uuliyadda adag ee loo xil saaray inay u gutaan si ay mas-uuliyad ku dheehan tahay ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rawla ayaa la mas-uuliyadda hoggaaminada ah hannaanka doorashooyinka gaar ahaan korjoogteynta iyo la xisaabtanka guddiyada kala duwan ee ka shaqaynaya doorashada guddiga amniga doorashooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha warbixinna ka siiyey shaqooyinka ay qabanayan oo ay ka mid tahay in goobaha ay ka dhacayso doorashada la geeyey ciidamo boolis ah oo isugu jira heer federaal heer dowlad goboleed iyo booliiska amisom maanta oo taariikhdu tahay 13 bisha julaay 2021 waxaa ku qabsoomay xafiiska prime ministerka dowladda federaalka ee soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha ugu sarraysay ama hoggaaminaysa ciidanka booliiska soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ay ka koobantahay dowladda federaalka iyo gobolka banaadir waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah cadaalada ee qof walba oo soomaaliya uu raalli ka noqdo waxaa shir guddoominayay prime ministerka dowladda federaalka soomaaliya waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha waxa kale iyagana ka soo qayb galay amisom iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay 9 xubnood waa 9 xubnood oo markii horeba uu magacaabay prime ministerka dalka inay hoggaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso waxaan rajaynayaa layskuna raacay isku aragtina laga ahaa inay si hufan u dhacayso kuna dhacayso waqtigeeda muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group